بسم الله الرحمن الرحيم رنتي وحرران كرنا وشير آدي آدو مهيمة إلا سكان انتا سوا قوانيا هانا وكال ديمي دافع الدوني دا سومالي قرام ماها داد فربادان ودوني دا كلمية جرا داد فربادان باي سكو يمي محالي رنتي وحرران كرنا ومركي مكا شركين كوري وحكا داعي هرقيسا كنا وكي مركا تشيكا داعي مركا رنتي وحرران كرنا دادك سومالي دا عفك سومالي كوالا اما دادك قوانيا كابا أهميد وين بولي هاي وحياه فرفض مر وحياه بدل ما تروح تلقاها اللي يدق على سياسة وحبرشوا عافمات دقن لوقت مركب رنتي وحياه بعده بدل دراسة عده بدل برونتي كاليا مركب حنا نكرنا رنتي وارين رنتي موجينس البحر ما عده وين أو موجينس بلشدو إني محل أقانص هوب بديكتو ريسيرش على صوب بديكو دراسة على صوب بديكو معنا إن أقان لقوا ده الله ورنتي دقن كأن سومالي هو حاضر جو بدن وحلي وأور سوسايتي وحبا مقران ريسيرش مسميان بحلي هذا مركز رنتي تالق جورو ودتك برتان دقن كأني وحلا قرا قرا على صوب بندقو ريسيرش على صوب بندقو بحلي هذا دودة علمية الله قبته دبيدي الله فروي دودة مركز رنتي وحرران كرنا وحوين بكتر يا أريما ريتش كي يجيسك أريما سومالي ذا إن أنت دتك أنت ترى ده لقى لبده بقول قف كبدنا أي سوي درس دان وحيا بكو سابسنج قدان كهله سومالي ذا سومالي دي توبيا سومالا سوماليا جيبوتي كينيا معنا دتك أفك سومالي كلا كهله دان إن لقى هله وحيا بكو سيا أو تاريخ كم تهاي سياسة كم تهاي أنا دتك هكو ترى سياسة سياسة دا أما كهله سا بوليتيكس كا أو محله هذا إن دراسة دا كسو سميي كهله دونا إن ما أنتي بريتو marka runtii waxaan oran karnaa waa arin aad iyo aad u muhiim ah waayo culture kan in la abuuro kale ama dadka inta lagu isku yimaadaan waayo shirarkan Soomaali Stariska berigii hore in badan ka mid ah dibadda lagu qaban jiray marka dad badan may tagi jiray inta badan marka nabna si wanaag in jijiga lagu qabto ama Hargeysa lagu qabto runtii wuxuu keenay dad fara badan badan ka soo qayb galaan labadan shir gaar ahaan isku xigay oo dadkan inta badan jooga ay 190 ay dad Soomaali runtii inuu daafaa Soomaalida meelaha kala duwan ka yimi marka waxaan oran karaa runtii fursad weyn wuxuu yahay in wax fara badan la kala barto la kala faa'iideysto waay dadkan deegaanbadan kala duwan ka yimi qof runtii cid walba background gaar ah wadata cid walba maxaa leeyahay aragti siyaasi ama mid dhaqan bay wadata marka in la share gareeyo oo qolba qolada kala wax ka barato wax la kala faa'iideysto research-yada la soo bandhigayo wax badan laga faa'iideysto oo gaar ahaan dadka Soomaalida inta badan waxa aad uga leecay maxaa leeyahay wax loo yaqaan siyaasada oo isfaan darab badan runtii ka dhacday waa arrin ma baa runtii la fahmo maxaa siyaasada Soomaalida maxaa macna waxaaba ugu weyn maxaa kamida dawladda la kala noqday afka Soomaaliga walgood laakiin dawladda la kala yahay oo imi ka jijigu waa dawlad kale maanta oo Itoobiya ma aha dawlad Soomaaliya waa dawlad Soomaaliya laakiin dawlad Itoobiyana marka runtii in la isku xitraamo qololba halka joogto iyo fakarkooda siyaasiga laakiin la wadaago waxyaaba dadka ka dhaxeeya ee dhaqaalu kamid yahay afku kamid yahay dhaqanku kamid yahay macna waxyaaba badan la tirsan dadka ka dhaxeeya marka runtii xoro kara aad iyo aad buu muhiimad weyn buu leeyahay in waa shirkii saad sheegtay labaad ee deegaanka deegaanada Soomaalida lagu qabto Kiora Hargeysa lagu qabtay kan jigjiga oo caasimadda deegaanka in shirkani muxuu kaga duwan yahay been oran karnaa ki hore Hargeysa lagu qabtay intii dambe sida imka qoliyihii shirka wada sheegeen laba shir Muqdisho lagu qabtay xilli hore shirkii ku xiga wax lagu qabtay Hargeysa 2011 shirkii ku xiga wax lagu qabtay Hargeysa 2018 shirkana waa kii matqaana lagu qabtay jigjiga marka waxaan oran karaa runtii bulshadan faraha badan leh iyo dadkan fara badan ka soo qayb qaatay de ahmiid uu runtii leeyahay waayo marka shirka meel dibadda lagu qabto fog dad fara badan ma tagi karaan marka runtii waxaan oran karnaa bulshadan isugu timi dad fara badan oo aqoon yahan oo runtii aan access u lahayn dibadda inuu dhaafaan ama dibadda tagaan oo research wada oo rabeen research soo bandhigaan ayaa runtii fursadan helay markaan xoran karaa runtii dadka Soomaalida guud ahaan fursad bay u tahay jireer jijiga fursad bay u tahay jaamacadda jijiga fursad bay u tahay hoos kareen shirinta leeg waan mahadcelinaa runtii jaamacadda jijiga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagsher runtii si fiican noo soo dhaweeyay ama dadka martida soo dhaweeyay waan mahadcelinaa marka runtii waxaan oran karnaa guud ahaan dadka af Soomaali ku hadla ahmiyadu bay u tahay fursad weyn runtii bay u tahay in loo guuro xagga cilmiga laga guuro xagga oralka iyo mataqaana qabiilka oo dadku runtii cilmiga iyo aqoonta u guuraan waa research ku nolosha bilaadanka ama nolosha horumarka wax weyn buu ka yahay waxaan la research kareen ummada research lahayn horumar ma samayn karto marka in la barto dhaqanka researchka oo wax la baaro oo waxyaabi xumaada la baaro oo wax kasta la daraasadeeyo oo daraasadu noqoto wax ina haga halka hadalkii afka xoogliin xagi lahaa oo runtii aad muddo taas weyn inaga soo dhamaaneyso marka ummaduna aqoon ku socoto aqoonta hagto ummada dawladnimada hagto waxbarashada hagto caafimaadka hagto bulshada hagto baynu baahanahay.